ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa xalay waxa uu hoygiisa casho sharaf ugu sameeyey madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalmahan ku sugnaa magaalada muqdisho madaxweynaha jubbaland ayaa ra-iisul wasaare xasan cali khayre uga mahad celiyey casho sharaftan uu ku maamuusay isaga iyo wafdiga ku weheliya socdaalkiisa muqdisho kadib casho sharafta ra-iisul wasaare xasan cali khayre u sameeyey madaxweynaha jubbaland waxay kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey wasiir dowlaha madaxtooyada jubbaland xirse jaamac gaani ayaa sharaxay casho sharafta loo sameeyey wafdiga madaxweynaha jubbaland iyo kormeerka halkan ayaan caawa waxaan u joognaa caasimadii dowladda federaalk ee soomaaliya magaalada muqdisho waa meeshaan ku sugannahay waa xaruntii dowladda efela soomaaliya xafiiska ra-iisul wasaaraha khaasatan caawa ra-iisul wasaaraha iyo ayaa wuxuu noogu sameeyey casho sharaf wafdigii madaxweynaha axmed maxamed islaam uu hogaaminayey wafdigaasoo muddo ku sugnaa oo shaqo u joogay magaalada muqdisho runtii casho aada u qiimo badan aada loo soo abaabulay aada u maaragtay ay muunad uga muuqato ayay ahayd kabacdi cashada kabacdina waxaa la tegay xafiiska prime ministerka oo aan aragnay shaqo fiican oo laga qabtay qurxin dibu habeyn dhisid meesha hadda aan ku sugannahay meesha golaha wasiirada ay ku shiraan hoolka golaha wasiirada ay ku shiraan oo arkaysaan muunadda iyo quruxda ka muuqanaysa waxaa taariikh badan ayaan ku aragnay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaarayaashii waddanka soomaaliya soomaaliya laga soo bilaabay cabdullaahi ciise ilaa maaragtay hadda oo ra-iisul wasaare xasan cali khayre uu joogo runtii maaragtay waxay qofka soomaaliga ah ay gelinaysaa niyad wanaag iyo sida loo xusay taariikhdii dadkii waddankan ka soo shaqeeyey maalin ma bilaaban habeenna maaragtay muusan u baryin oo keliyata ah waxay ahayd taariikh laysu soo bedelay laysu soo dhiibay lasoo finjilay oo lasoo qeexay waddankan heerkaas ayaa lagu soo gaarsiiyey aad iyo aad ayaa mahadsantihiin